waxayna ciqaabtu u kala badsadeen siday faldambiyeedka foosha xumaa ugu kala badsadeen. Nin walba xukunka ku dhacay waa sidan: shirwac jaamac shire geesood 200 jeedal 10 sano xarig ah iyo 4,602 oo xuquuqda gabdhaha ah, 3,502 xamdi maale 1,706 ridwaan ayaale maxamuud cali carshe 1,008 jeedal 8 sano xarig ah iyo 2,506 oo ah xuquuqda ridwaan yaxya cabdulaahi aadan afduub 1,007 jeedal 7 sano xarig ah iyo 1,706 oo ah xuquuqda xamdi yaasir maahir xaashi 2,006 jeedal 6 sano xarig ah iyo 3,502 oo ah xuquuqda gabdhaha 1,706 ridwaan 1,706 xamdi cabdirasaaq xoos jibriil 1,005 sano xarig ah iyo 1,706 oo ah xuquuqda xamdi gabdhaha mid kasta xaqeedu markii laysugu geeyo waa sida tan: ridwaan xaqeedu waa $6,800, xamdi xaqeedu waa $8,400. fiiro gaara wiilasha xabsiga hadday dhammaystaan lama sii dayn karo iyadoon la bixin xaqa gabdhaha. Culimada xukunka gaadhay sheekh cabdul yaasiin isxaaq, sheekh cabdulaahi maxamed cali, sheekh xasan taahir cali cabdi, sheekh yuusuf xasan xuseen iyo aniga oo mahad cabdulaahi maxamed ah.